مدح حقوق الإنسان كي قرمد مدوبي فولكر تاك أي أكو باقي إن ودمد كلوك تلاها أي قادان تلابوين لتاوان كرو أو مقدولة قصي نيوت تدكا سلاحان كسو جيدا قارد أفريكا يلا عندون صدي أما عندون سياحان لوغا كان عصدي هذا الكنا أيهو تمعيه كشيغيه كبقبذي كلان أفر مالين حرونت قرمد مدوبي كسو عدي مدشة جوكتدا أهي قرمد مدوبي يددكا أفريكان كأهي مقعيد اللوس وقابيو BFPAD فولكر ayaa codkiisa ku biiriyay baaqiyo iyo cadaadisiisa soo taraya oo lagu baaqayo dalalkii reer Yurub ee aadoonsi ahaan uga ganacsaday dadka madaw ee asalhaan ka soo jeeda qaarada Afrika kuwaas oo loo iibgeeyay meelo badan oo dunida ah taageerada loo hayo baaqiyada magdhowga arintan ayaa ku sii xogaysanaysa dalalka Afrika iyo kuwa Caribbeanka kuwaas oo riixaya in qaramada midoobay ay dhisto maxkamad arintan u garqaada si lacago magdhow ah ama beddel kale loo siiyo awlaada dadkii laga soo ganacsaday ee midooba lama oga sida loo bixin doono magdhowgan iyo in dalalka reer Yurub ee arintaas ku lugta lahaa ay aqbali doonaan Holland ayaa raaligelin ka bixisay doorkii ay ku lahayd ganacsiga dadkii la doonsan jiray Afrika isla markaana ballan qaaday inay bixin doonto 200 milyan oo euro oo magdhow ah Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu qirayo doorkii ay ku lahaayeen ka ganacsiga dadka la doonsaday balse uusan qorshaha ugu jirin inuu magdhow bixiyo Isaaq uu kaashay CBC TV halkeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121